madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Istanbul waxa uu ku qaabilay dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Erdogan X Digfer ee magaalada Muqdisho kuwaas oo takhasus sare ku qaadanaya isbitaalo ku yaala waddanka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaqaatiirtan ardayda ah ayaa ka wada hadlay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Filla Soomaaliya fursadaha waxbarasho ee ay heleen baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka dadaalada dowladda federaalka ka ah Soomaaliya ee ku aadan la tacaalida xanuunka COVID-19 iyo dib u habaynta adeegyada caafimaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqaatiirta ku booriyay in ay ka faa'iideystaan fursadaha aqoon-kororsiga ee ay heleen si ay mustaqbalka u anfacaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed una daboolaan baahida caafimaad ee Soomaaliya ka jirta. Dhankooda dhaqaatiirta ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan ee uu u fidiyay iyaga oona soo bandhigay sida ay uga go'an tahay inay dalkooda uga faa'iideeyaan aqoonta iyo waayo-aragnimada ay ka heleen waddanka Turkiga. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal. Oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.